waxaa dhammaan baa bulshooyinka soomaaliyeed loogu bashaarinayaa meel kasta ay joogaan ba in shirkadda duulimaadeed ee tikidhada Euro Africa Travel xafiisyadeeda magaalada London ay bilaabeen qabashadii baasaboorada iyo lacagihii ee dadka doonaya inay soo gutaan xajka sanadkan. Dayuurada toosa ayaa xujeeda geyn doonta goobaha barakeysan iyadoo culimmo ay la socoto uga jawaabaya guud ahaanba su'aalaha xajka ku saabsan, lana tegaya goobaha taariikhda Islaamka. Lacag dhimis aad u wanaagsan ayaa loo sameynayaa cid walba cidda ay kasoo hormarto marka la qabanayo baasaboorada iyo lacagaha, iyo weliba waxyaabo badan oo aadna filayn oo sarbaraysa. Dadka doonaya dalka inay ka soo xajiyaan lacagta oo dhan halkan ayay ka dhiibi karaan, kadibna alaabtoodii oo dhammaystiran waxay ka qaadan karaan haddii Allah awooda leh u ogolaado meel kasta oo ka mid ah dalka Soomaaliya iyo weliba Somaliland. Ciddii doonaysa in waalidkooda dhintay loo soo xajiyo ama cid aan gudan karin xajka, Euro Africa Travel waxay u diyaarisay ciddii xajkaasi u soo gudan lahayd. Meel kasta aad joogtaan, yaan la moogaan Euro Africa Travel.